كحنو بدا عص 24 تي في مند ويلها كله القبر كتبلير جو مجالس برعي النواحي جد بوحة وعي وعي جنين عاصمة أقصر كورتة كحنون كله يقانو كل الرفانس حتى بوحة وعي جنين تني نوسو قد بلي سد ولد هو سأبرع ورضا عافمات كا سوتشا هي أهله للي يرو مودينا وإسكت إسح القامي ورضا رماه برشدة يسدو كل تورضا كشكا يو وعي جنين تا عافمات كقبل كتبلير وكاشن إمام الكدولة وسيد دعمة برعي ساك وعي جنين kufuliyay xafadaha kala duwan ee magaalada Burco taasi oo wacdi gelinta laga goor tagayo xanuunka saameynta ku yeeshay caalamka ee COVID-19 waxana wareejiyay dib u dhalinyarta fulinaysa wacdi gelinta caafimaad la sii dardaarmay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale toogayaha dawladda hoose ee degmada Burco oo bulshada gobolka Tagdheer ugu baaqay inay ka faa'iideystaan wacdi gelinta caafimaad sheegayna inay iska ilaaliyaan wax kasto oo sabab kara inuu ka dilaacan xanuuno maadaama uu lagu guda jiro waqti roobaadkii waxaanu halkan dadweynaha reer Burco ka wacyi gelinaynaa aan ilaahay subhanahu wa ta'ala inaga ilaahay noo ma keeno xanuuno balaaran ayaa xanuuno badan baa laga sheegay caalamkii kaga wada qeylisiyay xanuun xanuunka ugu horeeyay leena coronavirus in ay qof kasto oo muwaadini nagala shaqeeyo oo ka bilaabo aqalkiisa hortiisa iyo inta wajahadiisa nadaafada guud ee magaalada Burco team dhalinyarada suuqa ku jira waxay gelin balaaran baa la wadaa anagu hadaynu reer Burcanahay inaynu magaaladeena ilaashano nadaafadeeda dhalinyarada gobolka kooxaha ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada sida dhalinyaradan bahda caafimaadka ee leeyahay horumarinta caafimaadka xanuunkan leeyahay coronavirus leeyahay in ummada laga wacyigeliyo oo sidii looga hortagi lahaa Ilaahay baa qadarka iska leh laakiin bini aadam ahaan inta aanu leenahay awood aanu leenahay inaynu kaga hortagno dhalinyaradaas waxay ka shaqeyn doontaa ka hortaga xanuunkaas ilaahay nuuga keeno iyo maadaama maanta eegugii ilaahay laga sugayay oo bilaabmay caafimaadka iyo sixada si weyn looga shaqeeyo oo xashiishkii iyo wixii la midka ahaa la iska hagaajiyo si aan markaa dhibaatooyinka la sheegay iyo qaar kale aynu inta uga badbaadno waxaanu soo jeedinayaa dadweynaha ku nool degmada Burco in hawshaas dhalintu ay wado iyo dawladda hoose ay aad iyo aad ugu dhagan nuglaadaan tawciyadooda iyo talooyinkoodana ay qaataan sida iyagu ay u soo jeediyaan maadaama ay aqoon u leeyihiin shaygan aynu ka hadlayno caafimaadka in la maqlo hawshaas maanta Burco ayay ka bilaabmi doontaa afarta waaxood ee Burco afarta waa dhalinyaradu way tagi doontaa IDB-yadana way tagi doonaan hadii Ilaahay ka dhigo marka waxaan adkaynayaa in aad iyo aad arrinka loo soo dhaweeyo loogu dhagan nuglaado iyaguna waxa dhankooda halkaasii ka hadlay ururada fulin iyo wacyigelinta caafimaad iyo sidoo kale taagasmaha qorsheynta dawladda hoose ee degmada Burco Farxaan Cilmi ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fariinta caafimaad kana waan toban wax kasto oo sababi karay inuu ka dilaaco xanuuno maadaama lagu guda jiro waqti roobaadkii saaka halkan waxaan u taaganahay annagoo ah ururada arrimaha bulshada badankoodii oo ay horkacayaan ururada ka shaqeeya caafimaadka oo ay ugu horreeyeen ururka Soojo iyo Ahda iyo dawladdi hoose inaan iska kaashano barnaamijka wacyigelinta oo ku saabsan ururka cudurka coronavirus ama COVID-19 waxaanu runtii doonaynaa inaan la gudbino fariinta caafimaadka ee nooga timi hay'adda gudiga ka hortaga xanuunkan heer qaran aanay fulinaysa wasaaradda caafimaadka loona kaashado gobol ahaan ururada arrimaha bulshadu inay fuliyaan saaka waxaanu diyaar u nahay inaan fariinta gaarsiino bulshadayada barnaamij caafimaad oo ku saabsan wacyigelin ka hortaga xanuunka loo yaqaano coronavirus disease 2019 COVID-19 loo soo gaabiyo inagoo ah guud ahaan dhalinyaradii gobolka Togdheer ururadii ka shaqeyn jiray arrimaha bulshada ay hoggaaminayaan ururada ka shaqeeya caafimaadka ee Ahdo iyo Soojo barnaamijkan waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo guud ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxa Ilaahay mahadiyay inaanu wali inagayna soo gaarin xanuunkani, laakiin jaararkeenu soo gaaray. Sidaa ogeed waxaan u baahanahay inaynu ka taxadirno oo aynu sameyno waxyaabaha sida fudud loo qabanayo, laakiin waxa weyn inaga haynaya. Waxaan kula talinayaa bulshadeena fariimaha caafimaad ee soo gaaray inay qaataan, waayo arkaan wax waaqiciya oo saameyn yeelan kara. Ay tahay inay faraxashaan oo ku faraxashaan biyo iyo saabuun. Laba, inay iska ilaaliyaan had iyo jeer meelaha buuqa ee bulshadu ku badan tahay. Saddex, in qofkii xanuun dareema uu gurigiisa joogo oo aanu soo bixin. Haddii uu arko xaaladdu inay ku xun tahayna uu la hadlo, maxaa la yiraahdaayay dadka bixinaya adeegyada caafimaadka oo telefoonka kala hadlo lambarkii la siiyay. Waxaanu sii wada jira annaga oo ah dowladda hoose iyo ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, weliba ay hoggaaminayaan ururada caafimaadku. Waxaanu sii wada jira saaka uga bilaabaynaa inaanu afarta waaxood ay ka kooban tahay degmadu u kala dirno
ururo ka shaqeynaya arrimaha bulshada oo wacyigelin kaga sameynaya allaba inaguma keene xanuunkan adduunyada inteedii badnayd saameynta ku yeeshay dadka waxaan ku wacyigelinaynaa intuu qashinku kuu jiraabo xanuunkuna kuu jira qashinka halkii loogu talagalay hala geeyo ee nadaafadda degmada ka tali maalinta labaadna waxaa loo tegi doonaa haddii ilaahay ka dhigo ee dhiibiyada magaalada ka go'an kuwaana waxaanu baaq ugu diraynaa sida uu farrinta dhallinyartu soo gaadhsiiyaan inay u weelayaan nuux maxamed cabdi badacas 24 TV bro.